aan ognahay in dhawaanahan la wado hindise ciidamo lagu dhisay Soomaaliya kaasoo dalal ka mid ah beesha caalamku ku garabsiinaya madaxda Soomaaliya ayaa iyaguna ku celceliya inay ciidamadeedu u abuurayaan soo celinta midnimadii Soomaaliya ee burburtay 1919-kii haddaba waxaan uga digayaa inay tallaabadani hurin doonto colaado hor leh iyo xasilooni darro ku soo korodha mantaqada Geeska Afrika. Sidaa darteed waxaan bulshada caalamka ugu baaqaynaa inay si qoto dheer uga fiirsadaan dhismaha ciidanka iyo hibka lagu soo daldalayo dalka Soomaaliya, iyadoo ay Jamhuuriyadda Soomaaliland aan ilaa hadda laga qaadin xakamayntii hubka ee guud ahaan la saaray dalka la isku odhan jiray Soomaali Republic. Okay, so this is a discovery time.